haddii reer gebilay nahay dee inaynu fahanno yaa inala dagaalamaya waa inaynu fahanno weeye soomaalila inalaba dagaalamaso gobollada soomaalilana inalaba dagaalamayaan yaan laynaga yaan cidaan ina haysan colaad laynoo gelin innaga cidda inala dagaalamasa waa xisbiyada mucaaridka weeye ee arrintan ka dambeeya ee abaabulaya waa xisbiyada mucaaridka oo ku fashilmay siyaasiyan inay shacabka reer Soomaaliland ay aragtidooda iyo mabaadidooda siyaasiga ka iibiyaan itaal la biday inay dadka farta isugu fiiqaan oo cadaawad isku geliyaan arrintan ciddaa ka dambaysa waa ciddaa weeye hadday xildhibaano baarlamaan tahay aragti xisbi siyaasiya bay ku shaqaynayaan oo mucaarida waana wax la ogyahay sidaa uu caaqilku sheegayna qayb waxa ka mid ah dee codaynteena qayb ka mid ah sharaf bay noo tahay qiimo ay noo tahay karaamay noo tahay haddaynu gobol ahaan isnidhaahno yaa dalka anfacayo oo codkeennoo midaysan aynu siino siiraayo mucaarida aynu codkeennoo midaysan siinay soo saamahayn maxaynu ku siinay waxaynu ku siinay siilaaya dhalay u dhacay siyaad soo saamahayn de halgankii iyo taariikhduu lahaa baynu uga codaynay siddeedii sannadoodu mucaaridka ahaaba dushaynu ku sidanay haddana ilaa aynu saarno codkii kale maynaan hadhin kursigaynu ku saarnay ma isku beel baynu ahayn mise isku gobol waxaynu codka ku siinay qaranka Soomaaliland buu anfacayaa oo horaba dhiiggaysa ugu soo daadiyey codkee